qoyska geedi cali ee beelweynta xooliyahan ayaa maanta kulan gaar ah ay ku yeesheen magaalada Garissa uga hadleen arrimaha qoyska isla markaana waxa ay u soo dhiibteen guddi cusub oo odayaala kuwaas oo matali doona danaha cida iyo wax walba oo hormarkooda magaciidu waxa la dhaasiyad Nuur Isaaq oo ku magadheer macalisiyo ka tirsan beesha awlihan gaar ahaan qoyska reege dacali maanta oo taariikhda ay 8 tahay ayaantana ay xataay bishana ay bisha 10 tahay sanadka 2023 beesha geed dacali ayaa kulan ku qabtay oo la iskaga yimaaday Garissa County oo dhamaanteed taas oo hordhig u ah beeshan in ay go'aan ka gaartay midnimo ay raadisay midnimadii aan tiyaar u nahay geed dacalina gacan uu maaratay gacmaha isqabsaday taas oo laga doortay guddi ku magacaaban geed dacali council of elders ayaa maanta halkan lagu doortay marka insha allah guddi ayaa hore jiray la dhaho guddiga mutacallimiinta geed dacali kii ayay garab u yihiin council of elders kan oo daadiyeen doona qoyskan beeshan geed dacali ku daadiyeen doono horumar kasta oo jiro in maaragtay ay mid ka wada noqdaan wax qabadka ay mid ka wada noqdaan taas ayaa go'aan lagu gaaray maanta waxaa ku kulanay magaalada Garissa anagoo awliyaan cali geed cali baan ku kulanay magaalada Garissa waxaan go'aan ku gaarnay geed cali oo uu ku heshiiyey in ay odayaalkaas meeshan guddi hore naga horreeyey iyo guddiga maanta la qabtay wixii geed cali ku imaado anigoo weliba ku magacaaban ugaaska geed cali banaanay kasoo doortay waxaan isku raacnay in aan guddiga uu geed cali hoggaamiyo ilinka laga soo gelay iyo kii looga baxay intaa ay ahaato wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sida macalinka uu sheegay maan isla qabnaa reerkii saas ku madoobay إن شاء الله إلا كنسلين تأهد وخيرك وكم دوي أيان خيرك ده هند هنا إن شاء الله وساس أدوغان ده أنتم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أركم إذا هذا لنتا وحجرتك وذب دحات كوا قويس كجدي على قاركود نوغس وسفر كلن كمالك كل فوق الدنيا الدافة هذا عياصي دو كل سود ويا من نمذا قويس كا يوضياش الدنو هذا متلي دونا waxay maanta waa maalin maaragtay aad farxad badan aan aad ugu faraxsanahay maanta waxa waa ciddii baa isugu imaatay oo tashatay oo council of elders maanta identify gareysay iyadoo maaragtay dareentay inay maaragtay gaps far badan ay jiraan annagana waxa waayay garab baan ku siinay anigoo idriis cumar cabdiley dhahaa iyo ninkan saaxiibkay axmed gaamina ku magac dheer waxaan ka imaanay maraykanka waxaan u imaanay cidda inaan gacan aan siino support aan siino meesha wax maraya in aan ogaano maaragtay waana aad baan ugu faraxnay shirkadeeda sida aan ugu talagalnay sida aan la rabnay inuu noogu dhacay dad badan oo isarkeen baa maanta isarkeen marka dumeyn waxa ogeysiin haynaa maanta inaan council of elders aan leenahay inaan leenahay committee of professionals oo hadda kadib maaragtay waxa alla wixii cidda deynta laga rabo misena waxa alla wixii mashruuc ee misena waxa alla wixii maaragtay development ee din loo soo maro ilaahay wixii dhaqan ee odayaashii inuu joogaano wixii kale oo tale iyo tusaaleena professionalska inuu joogaan ciddii aan isku raacday aad baan ugu faraxsanahay magacaygu waa axmed cabdullaahi halkan maanta waxaan kasoo qabgalnay shir oo lahaa geed cali dhammaan iskaga imaaday waddanka kenya annagoo ah reer qurba kasoo qabgalay 3 qof waxaana ku taageerayna insha allah arrimahan garanaysaa maanta ay meesha isla madhigeen oo ka mid ah midnimada da qabsiga fast waxaa wanaagsan garanaysaa adiga inaad isahay marka maanta waxaan isugu imaanay qodobka ugu weyna ahaa inaan magaranaysa annaga aan midowno wax wada qabsano si magaranaysaa meelaha kale aan wax ula qabsano dhammaan waa in salaamaya magacaygu waa cabdidow waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qaybgalo shirkan muhiimka ah tolkayga halkan ku yeeshay maanta maadaama aan reero qurbahay
أنا أقول فرح سنين على كل طريقة وصل معي أو دي سمستي أو طلعه خاص كشورين يا مركا أنا جا كاليهان يو سكبلي ومركا كمان وعن فريد الجرسينا الله كلا فريد الجرسينا أنا جا علي محمد كينان ما أنت وحنا كسوق بجري شركة قيمها بدن بشر فيجي علي كوت الشنا يسوع معمول كنا يقصه ما يسنا يسوع أنا جو مسؤول عولي هم كائن مادي المجال هذا داب أنه أنا أدو فرح سنة هاي وأنك إهرير كجارين يوكال الضمبين تي نظام كامان تي جارين إمامول كإدسان مامول كهاس أيان إلهي أغفري إنا إنو كدو مامول بركيسان خير كان وح الله وحي مقرانا يسا دولمي لغو سميانا الدولة وحي بنا أدنك أي كسميانا الدولة حقي حق برهير كو أديغو مسؤولين تن أيامان تلو قورتي قوسكن عوليهن رعي عليا رعي جيد عليا إن شاء الله تعالى أنا أنا وحي إيقو عزومين مسؤول نمو إن مقرأي تعالي تعالي جوكا أهاو وحي أنك لقبان كران أنك لقبتو إن شاء الله تعالى الله بركيو وشي قيمة بضم سفي عن أولعي الشقين أيانا والسلام عليكم.